sida laga yaabo in aad la socotaan waxaa horey loo sheegay in ninka la yidhaaho Cabdulqaadir Aadan Jiraabey loo doortay in uu noqdo madaxweynaha Hiiraan iyo Midland amba bartamaha waxaanu horey u maqalay waxaanu markaas horey u maqalay in rag kale iyana la sheegay in loo doortay madaxweynenimada gobolka Hiiraan marka waxa aan goor dhaweeyd khadka telefoonka kula xiriiray oo ku wareystay Cabdulqaadir Aadan Jiraabey oo landa jooga waxaanan markii hore weydiiyay bal in uu noo sheego cidda dooratay waxaanu ku jawaabay madaxweynenimada waxa ii doortay dadka gobolka degan state-kaas aan magacaabnay dadka degan baa ii doortay adigoo London jooga ayay intay shireen bay Hiiraan kugu doorteen miya wadahadal baa socday muddo dheer cabdullaahi kadib wadahadal kadib ayaa waxay noqotay maadaama inta aan joogo in inta laygu caleemo saaro marka nin madaxweyne loo doortay oo gobolkiisii aan joogin oo London jooga sidee bay u shaqaynaysaa cabdulqaadiro cabdullaahi waqtiga unbaa sidaa yidhi annagoo ma dhihin ummaddoo dhan baa dibadda wada joogtaa haddana ilaahay haddow idmo mar dhow waxaan ku socdaa dalkii Hiiraan aan Midland marka bal waxbaan kaa weydiin doonaa gobolkee dadka ku doortay ma niman ku taageero oo saaxiibada ahbahaa mase dadkii oo dhan baa intay shireen ku doortay shacabweynaha ku nool Hiiraan aan Midland iyo beelihii oo wada dhan baa doortay cabdullaah sidee bay ku dhacaysaa marka taasi oo lagu doortay waxaynu ognahay gobolka Hiiraan in uu ku hoos jiro xukunka xarakada shabaab miyay ogolaanayaan in adigoo London jooga intaad shacabku ay isu yimaadaan ay meel kugu doortaan kuu sacabiyaan kugu caleema saaraan taasi sidee bay u dhici karaysaa cabdulqaadir shacabka sideedaba cabdullaahi shacabka shacab waliba wuxuu leeyahay hoggaan buu leeyahay saldarad baa jirto nabadoonaa jiro odayaal beeleed baa jiro marka shacabka oo dhan maaragtay intuu meel isugu yimaado ma oranayo ninkaas aranaaye beel waliba beesheeda iyada wakiil nin baa ka aho saasay wax u dhaceen gobolka Hiiraan adiga imika lagu magacaabay madaxweynaha waxaa kaloo jira rag kale oo iyana isku magacaabay amba la sheegay in madaxweynenimo loo doortay marka miyaanay ka fiicnayn inta ninba intuu meel isku xidho uu leeyahay waa lay doortay oo uu dunida maqashiinayo in intaad isu timaadaan meel kastaad isugu timaadaane aad ka wada hadashaan dhibaatada gobolka haysata gobolku meel xasaasi ayuu ku yaallaa sidaad ogtahay oo marka aad ku heshiisaan in aad nin qura doorataan cabdullaahi waa mahadsantahay waa wax meesha ku jira aniga horta waxaan ka turjumayaa rabitaanka dadweynaha keligayna nin daraja doon oo keligii iswadana maahi waa rabitaanka dadweynaha ka jawaabeynaa haddii ay jiraan niman maaragta iyagana sheegtay aniga waxaan kuleeyahay cid walba oo gobolkaas rabta inay wax ka qabato ama wanaaggiisa raadinayso waa soo dhaweynaynaa haddana gruubka aa sheegtay laftarkooda qaar ka mid a wada hadal baa noo socda marka cabdulqaadir haddii aan su-aal kale kugu celiyo malahaygu waxaa weeye niman axiiba tihiin in ay ku doorteen ee Hiiraan wax shiroo ka dhicay aanu jirin maadaama ururka shabaab aanu ogolayn dadku inay ururaan oo ay wax doortaan marka arrintaa runteeda baad noo sheegtid cabdulqaadir cabdullaahi ashabaabka waa dhallinyaro meesha ku nool oo meesha degan ashabaabku awoodna uma laha maaragtaa inay wada kontroolaan odayaasha nabadoonnada iyo shacabka aniga waxaan kuleeyahay waxaan ka turjumaynaa rabitaanka shacabka ashabaabna waa koox islaami ah oo meesha deganayadana wax xidhiidha ma la leedahay ashabaab bay cabdullaahi annagu wax xidhiidha lama lihin wax xidhiidha lama lihin cabdulqaadir imika qorshahaagu waa maxay miyaad waa tegayaabaa tiriye ma tegistaasi ma mid dhabaa mase waa mid muddo dheer qaadan doonta cabdullaahi hadduu ilaahay idmo usbuucyada soo socdo kolleyb xaggaad waraysi kaga qaadi doontaan jeclahay hadduu ilaahay idmo Hiiraan ba Hiiraan waxaa ka horeysa Nairobi Nairobi kadib Hiiraan baan u tegaya cabdullaahi marka maxaad soo kordhinaysaan waaye cabdulqaadir hadaad hadalka soo koobto abaabaka kuu soo koo cabdullaahi waxaan jeclahay sida dadka iigu kalsoonayiin ima kalsoonida anigaa isku qaba nabadgelyo cabdulqaadir Aadan Jiraabey oo noo sheegay in loo doortay madaxweynaha Hiiraan iyo bartamaha deegaanada uu ku magacaabay
sida laga yaabo in aad la socotaan waxaa hore loo sheegay in ninka la yiraahdo Cabdul Qadir Aadan Jiraabe loo doortay in uu noqdo madaxweynaha Hiiraan iyo Midland amba bartamaha waxaanu hore u maqalay waxaanu markaas hore u maqalay in rag kale iyana la sheegay in loo doortay madaxweynenimada gobolka Hiiraan marka waxa aan goor dhaweeyd khadka telefoonka kula xiriiray oo ku wareystay Cabdul Qadir Aadan Jiraabe oo lande jooga waxaan markii hore weydiiyay bal in uu noo sheego cida dooratay waxaan ku jawaabay madaxweynnimada waxa ay doortay dadka gobolka degan state kaas aan magacaawnay dadka degan baa ay doortay adigoo London jooga ayay intay shireen bay Hiiraan ku doorteen miya wada hadal baa socday muddo dheer Cabdullaahi kadib wada hadal kadib ayaa waxay noqotay maadaama inta aan joogo in inta laygu caleema saaro marka nin madaxweyne loo doortay oo gobolkiisii aan joogin oo London jooga sidee bay u shaqaynaysaa Cabdul Qadir Cabdullaahi waqtiga unbaa sidaa yiri annagoo ma dhihin ummaddo dhan baa dibadda wada joogtaa haddana Ilaahay haddoo idmo mardhow waxaan ku socdaa dalkii Hiiraan al Midland marka bal waxba kaa weydiin doonaa gobolkee dadka ku doortay ma niman ku taageero oo saaxiibada baha mise dadkii oo dhan baa intay shireen ku doortay shacab weynaha ku nool Hiiraan al Midland iyo beelihii oo wada dhan baa doortay Cabdullaahi sidee bay ku dhacaysaa marka taasi oo lagu doortay waxaynu ognahay gobolka Hiiraan in uu ku hoos jiro xukunka xarakada shabaab miyay ogolaanayaan in adigoo London jooga intaad shacabku ay isu yimaadaan ay meel kugu doortaan kuu sacabiyaan kugu caleema saaraan taasi sidee bay u dhici karaysaa Cabdul Qadir shacabka sideedaba Cabdullaahi shacabka shacab waliba wuxuu leeyahay hoggaan buu leeyahay saldarad baa jirto nabadoonaa jiro odayaal beeleed baa jiro marka shacabkao dhan maaragtay intuu meel isugu yimaado ma oranayo ninkaa saarnaaye beel waliba beesheeda iyada wakiil nin baa ka aho saasay wax u dhaceen gobolka Hiiraan adiga imika lagu magacaabay madaxweynaha waxaa kaloo jira rag kale oo iyana isku magacaabay amba la sheegay in madaxweynenimo loo doortay marka miyaanay ka fiicnayn inta ninba intuu meel isku xidho uu leeyahay waa lay doortay oo uu dunida maqashiinayo in intaad isu timaadaan meel kastaad isugu timaadaane aad ka wada hadashaan dhibaatada gobolka haysata gobolku meel xasaasi ayuu ku yaallaa sidaad ogtahay oo marka aad ku heshiisaan in aad nin qura doorataan Cabdullaahi waa mahadsan tahay waa wax meesha ku jira aniga horta waxaan ka turjumayaa rabitaanka dadweynaha keligayna nin daraja doon oo keligii iswadana maahi waa rabitaanka dadweynaha ka jawaabeyna haddii ay jiraan niman maaragta iyagana sheegtay aniga waxaan ku leeyahay cid walba oo gobolkaas rabta inay wax ka qabato ama wanaagiisa raadinayso waa soo dhaweynaynaa haddana gruubka aa sheegtay laftarkooda qaar ka mid a wada hadal baa noo socda marka Cabdul Qadir haddii aan su-aal kale kugu celiyo malahaygu waxa weeye niman axiibaatihiin in ay ku doorteen ee Hiiraan wax shiroo ka dhicay aanu jirin maadaama ururka shabaab aanu ogoleyn dadku inay ururaan oo ay wax doortaan marka arrintaa runteeda baad noo sheegtid Cabdul Qadir Cabdullaahi ashabaabka waa dhalinyaro meesha ku nool oo meesha degan ashabaabku awoodna uma laha maaragtaa inay wado kontroolahan odayaasha nabadoonnada iyo shacabka aniga waxaan ku leeyahay waxaan ka turjumaynaa rabitaanka shacabka ashabaabna waa koox islaami ah oo meesha degan iyadana wax xidhiidha ma la leedahay ashabaab bay Cabdullaahi annagu wax xidhiidha lama lihin wax xidhiidha lama lihin Cabdul Qadir imika qorshahaagu waa maxay miyaad waa tegayaabaa tiriya ma tegistaasi ma mid dhaba mase waa mid muddo dheer qaadan doonta Cabdullaahi hadduu Ilaahay idmo usbuucyada soo socdo kolleyb xaggaad wareysi kaga qaadi doontaan jeclahay hadduu Ilaahay idmo Hiiraan baa Hiiraan waxaa ka horreysa Nairobi kadib Hiiraan baan u tegay Cabdullaahi marka maxaad soo kordhinaysaan waaye Cabdul Qadir haddaad hadalka soo koobto abaabaka kuu soo koob Cabdullaahi waxaan jeclahay sida dadka iigu kalsoonayiin in kalsoonida aniga isku qaba nabadgelyo Cabdul Qadir Aadan Jiraabe oo loo sheegay in loo doortay madaxweynaha Hiiraan iyo bartamaha deegaanada uu ku magacaabay
ما فاي رؤية أنا بابايكا هي عبها عملوا له ليلة وبعدوا كذا وحكي لهم كذا عمي ذات كان هذا وقوي وقول الله الصومالي لما قاعد الله بحاجة أيام شيء ما نقول أنا أرتي سبب وصي صعبة عمي جمع من جيل لك كاري أيام نقول عناي يا بابايكا يا مرك واحد كان لمرو ما صعدت كان ده كان أوليدي شيء وحياة كبها وحياة سيدة مرودي جمع ميو عم بجيب كي ومرودي جمع ما يمرودي قشة شو بيسمعيو يمرودي جور مكاجرا يمرود هذا يقرب هذي مرودي يقول كي شو بي اللي قد ما يجري يويشي أم الله صعبه لو كسر ما لنا ملا وقت ولا اللي قد ما لو كعربات كبر كاتكتو ميلا فاتي سبارك تقول لي وبعد مرودي اللي جاء ولو كان جو بيجي ماركا بيش هاجر محل من والبروسو هالكرتاجة وبرواقرة هي تاريخها جاركا هي اللي معها جاركا جاركا كينيا والدولة دا كينيا حرج لكن دكا شارك خبير لوجر مجا كينيا لوسو تامر إذا مرة كينيا وودنا ديرسنا تاريخنا نقد عشرة من لوجي هاي يروح على جنب مكان نن اللوج مين مركا وحاويان قوة شاركة صوغة شرعة الدولة الحدودة يلوبلي يميرها كسو الدولان وروح علينا كتشوغا يا ملح اللي باح لو ما الله يفتاليني هداي اللي يفتر عباد مهو طلاد اللي باح حطوب للتو ولا فيه جوال الله هداي تاو وسطو وي عباد انت كان شاركة